war ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqdo duray dila oo ku fiday dunida dablay hubaysan oo dad ku laaya halkaasi duulan lagu qaaday dalkaasi doorashooyin ka dhacay halkaasi dab xoogan oo dunyada sahayday dab indaabiyada iyo danaysiga siyaasiga dareen ku xeeran durmaan la tumay dawladda istaantaasay dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida ma waatan ku idinku balan qaadnay shacabka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha asxaabta inaan kulba halka xaaladu marayso idin la socodsiina waxa weeye maanta xaaladu waxay maraysaa ilaahay inuu sii meel khatar ay marisa quraan idinku sheegay oon idhi musabbihi wax khayro ka soo jeeda ma jiro afartaas sano iyo barkaasna dalka wixii aan yabyabinay yabyabinay ummadda nation biliga sameynay maalinba boolba furfuriyay hadda wuxuu keenay inuu sharci samaysto sharci oranaya ana waan joogayaa asxaabtan waan baabiinaya meel ku taalo sharci ay ku taalo ururo toosa oo la furaya ma jirto waad aragtay intu dadku kiciyey magacyada la baxay magacyadii magaalada saayay hoobalada la baxay ay u raamnahay iyagoo sharci haysan kaambeen gareynaya hadaa ay u fiirsataan xaflad kasta oo nimankaasi iyo gabdhahaas samaysanayaanba waxa galbinaya waxa weeye ay soo dhaweynaya waa reer kulmiye asxaabu leeyahay doon samaysto sharci aan jirin buu doonayaa inuu isticmaalo wuxuu keenay inuu isku dayo inuu mucaaradka xabad la dhaco inuu musharaxi xisbiga wadani iyo staafkiisi inuu laba gaari mariyo wuxuu keenay inuu ciidamadii kala saaro ciidamada dadka maalinta dhowte tooganayay ee dadka caayay ee afkii ku hadlayay maxamed saalaha fuul waxun iyo xunka fuul oo kale ahayd waxa weeye waa rag ka soo jeeda jifadiisa weye taasi waxay keentay inuu ku dhaco isdifaac taasi waxay keentay markaa inay halkaa yimaadaan dad hubaysan oo daafacaya asxaabta ayaa jooga raggaa uu leeyahay waa beelo oo way difaacay waxa weeye muwaadiniin reer Soomaaliland baa weeye oo ficilku sameeyey ka xanaaqay baa weeye waxa weeye dhibaatada waxa keenay waxa weeye muuse haddaa Soomaaliland muuse maanta aynu gacan midaysan ku wada qaban weyno waxay ogaataan inuu saacaddii isaga iyo maxamed kaahin waa ogtihiin waa raggii dagaalkii 1994 ka sameeyey saacaddii 1994 ayay ku celinayaan waxaan idinka maganahay oo raggii xalay toodhan ila soo hadliyay ee lahaa Faisal waa maalinta ay ku gunto maanta aniga gacanta waxay ugu jiraa ma jiro labadaa nin anigu waan ka quusanay ilaa maanta dadkii isxilqaamay ee salaadiinta ahaa ee culimadiinka lahaa ee mushari lahaa ilaa maanta albaabka ma furan waa gardiid horaan igu sheegay wuxuu haystaa Soomaaliland bakhaar uu lahaayo ka maqnaa hadda waxaan sheegayaa dadka taageeraya ee ku taageeraya qabiil shakhsiyaadka ee ku taageeraya mansab aan micna lahayn wasiirka uu sameeyaa muuse ma wasiir ba wax alaay wax micna leeyahay ma jiro dowladdu waa ki baabiyey waa dowladda dysfunction kan shaqeynayn ee wax kasta isagu ilaa booliska ilaa station booliska ila jeelka mandheera isaga xukumaha wax awoodo ka baxsan ma jirto hadda waxaan jeegnaa ka codsanina dadka reer Soomaaliland maanta waa inuu cod midaysan inaan aanu burburin labada kornel inaan dalkeenaga burburin aynu cod midaysan samaysanaa doorashada Soomaaliland ee maanta madaxweynimada waa dowladda qoray lagu baxsan karay waa inaan taa codka saarnaa
halka duuni yahay in maado ha tartamo laakiin waa inta baabinaya ee ciidamaan sameysanaya wax way dalku ma ka baabinaysa beelayno hen isku nimi wax ku heshiyay ahdimaan sameysana distoban sameysana distoor kale abtid ya kala ilaalinaya ma waxan dadka maanta ku sheegaya reer Soomaaliland waxan ka codsanaya waru gardanayahay wakaala maanta aanu tacab qasaan ugu ridin soddon sare waxaan yabiyabinay in ku neelo biyo la'aanta in ku lehen macayn maasho taqaaliga in ku lehen caafimaad la'aanta tacliin la'aanta nabad dugsiyaan u tagay taas ay ka dartaarana duunka maanta ugu waxa ka taagan maasho xumaa ka taagan adduunka waxa laga baqayaa macluu ka dhacdo qorshe dawladeed oo taa ku saabsan ma jirto qorshihiisu waxa weeye inuu kursiga fadhiya nacaw aan fadhiyeen ma fadhiis haaraan ku fadhiyeen waxaan xalaalay ugu dambeyn waxaan jecelahay taageerayaasha labada xisbiis bahaysa inaan u sheego hanaga degdegina sida khamiistii hore waxaan inagu sugeynaa dadka ina sharfay ee dalka u soo gurmaday waxay kala yimaadaan muusabbih ayaan sugeynaa markaas inuu tala gaadhno insha Allah taala arintayna aan gelina si ballaaran u gelina laga imanaya gobolo dhan ka dhigin doona insha Allah taala aan tusi doona inaan muusi aanu taqad haysin resign step war ogaalka adduunka waxa aan laga waayi karin oo soo noqnoqda duray dilaa oo ku fiday dunida dablay hubaysan oo dad ku laayay halkaasi duulaan lagu qaaday dalkaasi doorashooyin ka dhacay halkaasi dab xoogan oo dunida sahayday dab indaabiyada iyo danaysiga siyaasiga dareen ku xeeran durmaano la tumay dowlada istaandaasaday dadweyne ku dhaqan halkaasi oo dareen hadlay dabuubta fanka iyo ficilada ku xeeran war ogaalka dunida.